محمد. واحد شوقنا كوانكي بورما إن شاء الله تعالى ما نتوقع نحرقنا دير كي كوانكا إن لبضن بهل كان كتاجنين متبضن كوانكا وحوي إن مركي هري أيا اسمه هيسا إن عدي هري قاعدة تبع مع مشي ما أنت سوى حدود لأن واحد بضن كقبلنا ما أنت وحنا حرقنا دير كي وحيابها كان لمنا إن لما يسترنا أيا إن أدو كرتشوين هاي إن waxaan leenahay dadweynaha ku ganacsada ee nafaqo wakaadirki waa la dhisayaa inay ilaashadaan marka wax loo qabto ee wax laga qabto meesha inay gacanta ku hayaan oo ilaashadaan mas-uuliyaddu iyaga saaran tahay. Waxaan leeyahay wixii kale dhimanna markaas waan qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Runtii meeshaan dhib fara badan baa ka jirtay oo ay maalintiina aydu meesha ka shaqaysato habeenkiina wax alla wax dugaaga ayaa meesha soo geli jiray oo ka shaqeeya geedaha ama jiridaha lagu jajabiyo hilibka. Runtii muddo badanna laga qaylinayay, maanta waxaan dhagax dhignay oon taagannahay kawaankii oo la rabaa inaan deyrkiisii soo dhisno. Runtii wax badan baanaynu asturmaya, ceebo badan baa asturmaya. Wixii laga qayliyay jooro oo dhan insha allahu waxaan rabnaa in uu soo xidhmo oo halka kusoo afjarmo. waxaa se loo baahan yahay in la ilaashado sida saaxiibadeeba hore u sheegeen diirka oo yeelan doona laba albaab, albaab weyn baabuurtu ka gasho iyo hal albaab oo ay dadku ka galaan. insha allahu wiika bacdina waxaan filayaa in uu bilaabmi doono, iminkana birkiisii baa socda. wiika bacdina insha allahu shaqadan waa la bilaabi doonaa. muddo dheer baa lagu dadaalayay, muddo dheer baa la sugayay, kharash badanna wuu ku bixi doonaa. insha allahu waxaan filayaa in meesha lagu guuleysan doono wax badanna, caafimaadka xitaa bulshada Boorama u hagaagi doono wax badan insha allah. Uman dardaar aan halkan uga jeedinaya dadka ku ganacsada halkan oo loo yaqaano reer Nafaqo, oon ixtiraam badan iyo xushmad badan u hayo, waa inay fayadhowrka meesha iyaga ka mas-uul ah oo mar walba iyaga jooga waa inay qaybteeda ka qaataan. waxaa kaloo iyadana aan farriin u dirayaa dadyowga maadaragta waxa laga cawdaa xoolaha qala, dadkaasi inay islaam ahaan ay u soo noqdaan inay salaada tukadaan, waayo meeshani mas-uuliyad baa inaga wada saaran dad muslimiin inu nahay. kulley intaa unbaan iyagana odhan lahaa intaan tukan inay salaada tukadaan waa lagama maarmaan. haddii kale xeer buu ka soo saari doonaa insha allahu tacaala gowraca xoolaha golahu insha allahu tacaala. asalaamu calaykum waraxmatullahi. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaan maanta baahinay qandaraaska diirka kawaanka. diirkan kawaanku balciisu wuxuu noqon doonaa hadduu la yidhaahdo 150 mitir, dherarkiisuna wuxuu noqon doonaa 180 mitir. waa diir aada u weyn. waxaan rajaynaynaa weekend dhexdiisa qandaraaska inaan birkiisii qabano kabacdii shirkadda ku guuleysata hadduu la yidhaahdo. waxaan rajaynaynaa inay ku dhammayn doonto 2 bilood. waxaana ku mahadsan golaha deegaanka oo hormuud yahay guddoomiyaha degmadu. mashruucana waxaan rajaynayaa inuu si guula ku dhammaado. waxaan u sheegaynaa dadweyne maaha mashruucan aan qabanaynaa miday hay-ad inaga caawisa, waa lacagtii aan idigan qaadnay cashuurta ahayd midaan ka soo celinayn. in badan bay dadku yidhaahdeen golaha deegaanku waxunbay cunaan, waxba ma cunaan golaha deegaanka. ka sheegeen sanada xaqiiqooda hadlayna weyaan 2010-kii magaaladeennu siday ahayd iyo siday maanta tahay balu fiirsada. runtii mashruucan iminka maantaan qabanaynaa waa 150 mitir iyo 180 mitir, lacagta ku baxaysa dhowr iyo 60 kun kama yar. lacagtaasi waxay ka soo noqotay waa cashuurtaan idinka qaadnay. marka dadweynaha waxaan ku boorinaynaa inay cashuurta bixiyaan. baahiyaadka halkan yaalay iyo cabashooyinkii naga soo gaadhayay dadweynaha waa mid ka mid a mashruuc aanu ka jawaabayno. waa meeshii hilibka loogu soo qaliyay dadweynaha oo runtu u baahan mar walba in la daryeelo. wasaaradda xanaanada xoolahana waxaan ka codsanaynaa sida ay ballan inoo taalay inaan aniguna deerka wax ka qabto. gaadhigiina waan soo iibiyahay 2 bilood ka hor. iminkana deerki anigaa bilaabaya dhiseeyo wiiga ku xiga waan bilaabaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo. marka runtii wasaaradda xanaanada xoolaha na waxaan ka codsanaynaa inay wax nagala qabato
سیستم که کله اکوان کدی ایلهای راه دو وانا نگین دو نبر بوسر کن تا صد یار سنو حمیش و باهن تهای دوینه هنو حنو باقی نه وحی وحقا بدا یه تله دید نبو وانو باهن هایی نندو گرب سیستان عشور تناد به سنت بلند میاد. بدون خونتی و حکلون کرمر کسوس سمعی نی مانت یه شلی با این هولگلن کس سمعی نی کابدی کو تله حافظ فرده و داد کو حیلی آنیا دن ربنا سد اوگو دخس بدنم که هوشی دای سعاتو آنوقا این قبلا این کابد اسینو داو عمین آن داد کسی اوگوینن waxa kale oo balan qaaday wadooyinka wixii googay markuu roobkii naga qaado in aan gibigoodaba hal mar aan dayactirno hadii Ilaahay yiraahdo anagoo la kaashanayna warshadda Hargeysa ku taalay asfalkaasi aan ugu kabno oo naga soo iibin doono waxna kulli tan ka codsan doonaa inay nagu caawiyaan runtii heega manuna hay dadweynaha wax u qabano hadii waxbarasho noqoto hadii caafimaad noqoto kalba tamarta degmadu intay tahay baan la soconayaa waxaan dadweynaha ugu baaqayaa mar labaad in cashuurta bixiyaan assalaamu alaykum waraxmatullaahi intan kale xilmaanada iyo hawlahan kale maalmahan dambe jira waxaan ugu sheegi kartaa iyadana gudoomiye runtii xilmaanadu waa kuwani ila jooga wax dhiba halka ka jirta xilmaanada saxaafadu ma buunbuunisa shaqada isjijidad kale wax qolalka yaalay ma jirto.